سامي دونتي سانت مقدومين مقدومين مركبك مركب ودا بعدين ام بحرق لاصو توري محلها اي ان دونتي لو خير للربي دنك حرق يا ددك وبتي مكس قفل بوس لا حرق ان قبصو سامي نا لوقت كاغا دكتي الا هوس لا غشيس اسغا سو ريبتناكتي وي اسكا سو ريبي ويس وي وي كسي دغنتahay مركبك هوس اسلا غلين مركي دمبو مركن وا دلك ليبيا حبسيو اسحق حقي ديباتوين اسبيرشدي iyo xaalad jahwareer ah oo u dhaxeysa nolol iyo geere. Qaybii hore ee warbixinta ayaad ku dhigaysateen bilowga tahriibka Najma Fiasco iyo sababaha ku kalifay in nafsadeeda ay qatar geliso oo ay tahriibto. Qaybtan kagama hadlayno dhibaatooyinkii ay la kulantay Najma, balse waxa aynu kaga hadli doonaa la kulanka saamiya ilaa ugu dambeyn geerideeda badda u dhaxeysa Liibiya iyo Talyaaniga ee Mediterranean-ka bishii Abriil 2012. Doontaas waa doon saami isla soo adeeganay. دونت مكاراعي وحاكو راعشاتي بينكي ايه سروال بلوك ايه ساكا باتيو لحظة ايه بجرت ايه ساميو اصلا صوق قادني انتبا وحانقل اصلا صوق قادني الى انحارستي لي مركي دادك كدقان تاليانيو كوالا دا برتو ايه سيكتان دي لعالا تاليانيو اكدكتنا مرستيت كوالا دا برتا ايه انت كوالا دا نخميس ولغولا سوقاين اه دربيدة كبود دو فريد تاليانا سوقا بتاعد waxaan aad markaa waxaan waan isla soo adeeganay liim orange xitaa hore isku soo gadanay liimadan gaduud jaalaha yirista liim orange gan weeg kadib kuriga imaane qalin jibinteeda maalinta eed hadda jaamacadda markaa qalin jibinay maalinta dhan qalbiga ku taalo xad xero shaqada miga wajina saami isla joogno mar aad u shakisaneen inay ugu dhahadeen ciyaara olombikada ma ka soo qayb galay marka u tartamay 2012 ingiriiska waxa ku dhahay hadii aad sharci heesto visa ah helo bika sharci talaamka waa ka soo qayb galaa waxa ku dhahay in qalin jibintii jaamacadda iyadan ciyaaro hamigeeda aanin waxbarashada saacad ma ka soo qayb galay qalin jibinteeda balan way ugu dhahay meesha alaal meesha ka dhacay waa ka soo qayb galaa nasiib darro isla ingiriiska u socotay ka dhacday mana ka soo qayb galay maalintaas سعيد أرنت سويت تابنيسي سامية يوسف عمر أيها أهيد قبر دنك أوردادا أو سوماليا أسو صفتي إلا هير قران بل سيآنن هيلين دي رجلين تياي أوباند لكن لوغو بدلي عنصريين كانتي إن نفسد ديدا أي كويسو بدا إياد أو تهريب وهدالك إنجريسكا إسبرشادو دا أيها كبلابتي حرو أي كوذي جرين نجمو إيو سامية وحانا إيدا حلسيسي إن أي نقدان لبقف أو ساحيبا أو إسفهمي نجمة ayaa ka diiwaan gelisay Saamiya qisooyin la xiriira hadafkeeda ahaa in ay ka dhabeyso horiyadeeda in qarankeeda ay ku matasho tartamo badan oo dhanka orodada ah. Saamiya Yuusuf Umar waxa ay ka qayb gashay tartankii Olombikada adduunka ee lagu qabtay dalka Shiinaha 2008. Hambigeeda waxa uu ahaa ka qaybgalka tartamo badan oo caalami ah, gaar ahaan waxa ay ku hanweyneed ka qaybgalka tartankii orodada ee lagu qabtay dalka Ingiriiska 2012. Najmo ayaa inoo sheegtay in doontii ay saarneed Saamiya in aysan gudoomin balse dadkii saarnaa ay ku xumeen xarig uu soo tuuray mid ka mid ah maraakiibta Talyaaniga oo badda ku sugnaa lana doonayay in doonta lagu xiro balse tahriibayaashu ay moodeen in loogu talagalay in la qabsado baddana looga baxo waana ay ku xumeen. Todoba qof oo ay ku jirto Saamiya ayaa halkaasi nafsadoodii ku waayay waxaana baaba'day riyadii Saamiya ee rajadeeda ka qaybgalka tartamo caalami ah. Anigu isku doon ku qorsheysan inaan raacno isku doon soo socono waxa ka mid ah habariirta aan qaraawada dhow ahayn ka mid ahayd gabdho kale oo saaid qaraaw dhow u sii ahayn ku jireen marka waxaa la dhahay habeenkii markay noqotay aan la halis kala qeybin Saami habariirteedu markii soo gashaa joogtay idana imaaday marka waxaa la dhahay qabiil kan aan hana anaka yaa doontan waa inaa dadkeen lacagtooda soo celinaa oo doon gaar anaga ninkan oo carabkan aan kula macaamilnaa aanu marka jaadada asxaab lahay oo la soo jabeeyo qabiilahan iga naftirkooda aan iga fugeen xilligaas laakiin dadkan kale iga dhawaa xogaa dadkan kale una iga dhawaayeen waxa dhacda marka inaan dhaho like shali shul iga asaga nasiibsanaya dad aan taas ish soo wadaageynana like maanta ma dhaay lacagtiisa isu celinaa qoodahan qof waxa saad isku fiicnaa soo jabno kamid ahay
مرك last minute أسامي مسكحة لقى بدلين ولي بحاح حسستا إني بانس بوخ بدن أمرتي كون قدر سيد لو قسو علينا إلا ندونتي إيه قرشا أها إني راعدو ما دونك لي أبدل اتجاه دم وقتي هذا ماشكو إكا موقتا مرك كون كاد سيد لو قسو علي لهاي بوخ بدن دقال بدن وك الشباب سيد لو قسو علي داد محلا دونتا سارناي سيد إيش شايان أو مركا صوب نخل قار حدا مرد محبسي سوي إيماني أنينا كدب wixii ugu dhacay gadaal ugu dari doonaay marka laba markab waxay arkeen laba markab da saami doontay saarnad markab nal cagaar u shiday midna nal gaduud ah habeenimadii midka waxay dhahay marka nalka gaduudka inoo daaray waayay kan Yuruba uu nadiidan yahay kan cagaarka ma aadeen ki gaduudke bursadeen habeenka dhan bursanaan maalinta dhan markay u dhawaadeen in qoosaniin hoon wax walba u yiri u arkay oo wuxuu u soo tuuray xariiq xariiqas markay waxay ahayd xariiq la rabo in doonto lagu xiro oo ku jiido markabka uu ku soo dhaweeyo laakiin maala xariiqi waxay u qaateen dhanka xariiq loo soo tuuray u bateen waa sabab dadka biyo wada taatan muddo saami doonti saarnad magdoomin markay u dhawaadeen un ba xariiqii loo soo tuuray maxallaha ayay in doonta lagu xiray la rabay dhanka xariiqey dadku u bateen kas qof walba wuxuu isla xariiqan qabso saasad dadka loo daa dadka markay dabaal maxsiin saamin dabaal way taqaanteen markuu arkay dadka badda ku taatay wuxuu soo duuray jaakadii badbaadada iyo geedaha yar oo lagu habaa urtu eeg amal u soo tuuray se u qabsadaan fahmin saamina lugtigaaga dhigtay ila hoose la gashay seesaga soo reebtay naagtii way iska soo reebay way ku sii dhagan tahay markabka hoos isla galeen markii dambe tadawqfa ku dhimatay doontaas isaamii ku jirtay gabar uur la ku jirtay habrirta anaga saad suu dhaweyn ku jirtay laakiin tadawqf oo dad ehel ahaan la qabiil ahaan isku wada dhawna ahaayeen fahmi doontan iyaga u badnaayeen baa tadawadaas qof markaa kadibna way u jeedeen jirkii oo sabeenaayay meesha lagu soo tagay inay suuxinu suuxsanday inay dhimada qofna isku sii shideysay inay ogaato ka daba tagtay jirka qof meesha soo kala naxariisad kooga tagtay ma fahmay sheekooyin badan ayaa laga qoray qisadii saamiya iyada oo laga sameeyay filin ka hadlaya saamiya hadaba maxay ahaayeen dhibaatooyinkii najma ay kula kulantay tahriibkii dhimashada waxaan idin kugu soo gudbin doonaa qaybta ugu dambeysa ee warbixinta tahriibka dhimashada haddii Allah wada leh uu raali ka noqdo Zikri Ahmed Musa TV Kishabelle Muqdisho